Tani waa dhacdo xanuun badan oo joogto u ah xoolaha lagu gowraco xarunta gowraca ee magaalada Jigjiga. Qof damir lehna awood uu ku daawado waa ay yar tahay. In badan waxaynu maqalay tacadiyo ka dhan ah aadamaha, balse tani waa mid ka duwan oo lagu la kacay xoolaha oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoo baneeyay in aynu u dhaqanno uguna intifaacanno iyadoo loo naxariisanayo loona dhibrinayo. Balse goobtani waa xarunta gowraca ee magaalada Jigjiga oo faas madaxa lagaga garaacayo geela, halka lagu hana la jarayo neefka oo nool, taasi oo damiirka nool ee aadamuhu uusan qaadan karin. Sheikh Maxamed Haaji Cabdiqaadir waxa uu ka mid yahay culimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna noo sharaxay waxa ay ka qabto diinta Islaamku in xoolaha loo bireeyo qaabkani argagaxa ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix uu ku leeyahay, idaa dabaxa axadukum falyujiz, mid idinka idinka midi markii wax gowracayo ha ku dhaqsado. Yacni dhaqsashada waxaa laga wadaa wixii oo maaragtay ku diyaara mar keliya kharaf laga siiyo wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay neef gowracaya oo intuu neefkii ku istaagay, neef ari ah dabcan, oo neefkii intuu ku istaagay mindida soo faysaraya, markaasi wuxuu ku yidhi, ya hada war kaagari, ma inaad dhowr jeer dishaad rabtaa? Hal mar inaad dishaa maaratay la rabaa, ma inaad iyada oo nool dishaa rabtaa? Maxaad markii ka horreysay usoo soofaysan weyday? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa uu yidhi, idaa dabaxa axadukum falyujiz, ruux idinka midka markuu gowracayo ha ku dhaqsado, ha soo gowracdo wey. Neefku inuu dareemo in la gowracayo ma aha, waxaa iyadana mamnuuca neefkii isagoo neef kale arkayo hortiisa in lagu bireeyo, taana iyadana waa mamnuuc. Xitaa cilmiya waxaa la ogaaday hadda hilibka quality-giisa inay ka qayb qaadanayso. Neefku isagoo iska baraadla oo war u ahayn markii kharaf laga siiyo la gowraco, dhiig oo dhan baa ka baxaya. Laakiin markii isaga oo kuwo kale la gowracayo arkaa, ma isagii la cadaabay la gowraco, waxaa maaragtay cilmiyan xitaa lagu sugay inuu maaragtay hilibkaasi quality-giisa dirba madoobaanayo oo dhiiggii uu jirka maaragtay hilibka u ku hadhayo. Wasiir, waxaan ku soo aragnay xarunta gowraca caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Neefaf geel ah oo waxa weeyaan nidaam anshaxa ka baxsan oo damiirka qofka bini'aadamka ahna una ogolaanayn in loola dhaqmayo. Neefkii oo nool baa lugaha laga goynayaa faasas waaweyn. Haddana waxaa intaa ku sii dheer neefkii dubbe intii la qaaday ama faas ya madax lagala dhacaya neefkii oo taagan oo nool oon la gowracin. Arrimaha noocaas maadaama xafiiska ay khusaysa xafiiska xoolaha uu yahay, bal arrimaha noocaasan damacnay in aad abkaad u aragtaan ka xafiisaan maadaama xafiiska xoolaha ee arrintan ay khusaysa tiin. Gowraca inagu diinteennu, yacni xataa haddaad wax gowracayso inaad si wanaagsan ood gowracday diintu sheegaysa, haddaa la yidhaha oo bir af badan, yacni qaab aad uga raaxayso shayga aad gowracayso marka, sidaa darteed. Laakiin ficiladan foosha xun maaragtay waa immoraal weeye, wax moraalka bini aadamka dhaawacahayo weeye. Marka dadkaas waxaan uga digi lahaa kulley dadka halka wax ku gowraca ama ku qala waa dad u nasab sheeganaya oo diinta islaamka weeye. Marka maadaama ay dad muslimiina yihiin, gowraca muslimku uu jideeyo oo keliya inay wax ku gowracaan, waxaana samayn doonaa haddaa la yidhahdo inaan goobta booqano, orientation aan siino. Goobaha xoolaha faraha badan lagu gowraco waxaa jira qaabab wax loo gargowraca jira oo kala duwan, maadaama xoolo badan ay meesha imaanayaan. Marka taa lafteeda intaan bal daraasaad yar samayno habka ugu habboon in la ogaado xeradan gowraca, imisa neef baa maalinka lagu gowracaya, imisa geela, imisa ari, imisa loa, yacni bulshada wax loo gowracayo waayo. Marka bal qaabka ugu haboon ee ugu nadiifsan moraali ahaan aan dadka qalbigiisa dhaawacaynin, in insha allahu tacaala aan bal qoraal ka soo saarno haddaa la yidhahdo waan samaynaynaa. Ta kale culimada iyana waxaan ka codsanaynaa iyaga laftooda inay bal arrintaas wacyigelin ka sameeyaan. Run ahaantii arrin dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka baan sax ku ahay inbaad kusoo aragtan goobtaas. Anaguna wax hadda ka bilowdoon baa wixii waajibaadka anaga shaqada yaan ka gudanayna haddaa la yidhahdo. Laakiin waa arrin aad looga xumaaday weye, waxaad soo aragteen. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin inaad booqataan
قابها أذيع بحنا هي يقابك وبحنا هيان إن تسوق وتان وضبوق وتان وضح اللي بجرة هذا نص صار تان وتكون هتنتهين نبي عليه الصلاة والسلام حليه إلا الله كتب الإحسان على كل شيء إلى هاي صوفال الله صبي وحك استع يسود شيء حتى هذا واحد ليس الشرف لو حكود دل ها هذا واحد ليس حتى عدو عدي ليس هذا حتى إياه أو بارة عدي ليس الشرف لو حكود دل إلى الأب جبتو أبا عطورشان كريسو أبا العذاب الله ما بارة وإذا ذبحتم بركانوا حق جورع إسألنا فحصلوا الذبحة بركانوا حق جورع إسألنا جورعها جاتية لو على سلام السلام فليحد أحدكم شفرته بدي ذكي ذكي بده حصوفيه بدي ديسا بدي له حصوفيه ده دول يريح ذبيحته روح لفك وجورع يرها الراحيه تحصلوا عليه سلام والسلام الأمرين وحا وحا كأهين عدي كل قطة وحد مهيبة عذابته وحويان وعد دب ويكون عضي إلهي مقرن مرا أقرأ إن حيوانك العذابه وري حسن محمد إيا كاميرمان أبشر رشيد أو كهول غلا حرون تاور بهن تدولة ديغان كاسو مالدا أيا قوب توغا يالكا أها مركي فالكاني أو دعيي ولو أي هبسمي وشقيت كحرون تاني أو تاغين قوبتا حدنا دعضا لما فلانا أو قلقي شي قلبي يدو ده أي حرون تاسي كسو أركينا تاسي أو أي كفر سويدي إن أي دوبان